culimaaudiin tarabiici oo kulan ballaaran isugu yimid magaalada Caynab ayaa si adag u qaadacay go'aamo maalintii shalay ay soo saareen qaar ka mid ah uqaasiyoodayaasha degmada Wadaamago go'aamadaasi oo ku saabsanaa dhul la isku haysto oo murankiisu ka taagan yahay degmada Wadaamago culimaaudiintan ayaa ku dooday in masaajid iyo madarasad ay ka dhisayaan degmadaasi Wadaamago balse koox gaar ah ay ka soo horjeedo masjidka iyo madarasada ay ka bininayaan degmadaasi waa sida ay hadalka u dhigeene waxayna sidoo kale sheegeen inay yihiin culimo nabadgelyo islamarkaana aanay wax dhibaato ka wadin degmadaasi Wadaamago waxayna xukuumadda Soomaaliland culimadan ugu baaqeen in lala eego amuurtani ka taagan degmadaasi aniga oo ka tirsan culimada la yidhaahdo rabiiciyada kana dhashay dadka yaala inta u dhaxaysa Qormuud iyo Wadaamago waxaan halkan ka sheegayaa arrintaa nalaga keenay haddaan nahay culimada rabiiciyada ah ashkatada ah ee nalaga keenay ee muddo dheerba la wadwaday inay tahay wax buunbuunina oo sida ay loo sheegay iminka loo mariyey ayna ahay oo 80 sannadood nala yaqaanay waxa aanu nahay amaan mulka ku joogno oo nalagu yaqaano nabadgelyo mucaarad la-aan ilaa aadan cadde ilaa yoomana haada oo xukuumaddan siilaayo ah wax mucaarada oo dad xumaysa oo dal xumaysa oo qaraan qala midna aan nalagu arag waxaan leenaa annaku waxaan nahay culimo nabadgelyo waxaan ka soo gudbinayaa arrinka Wadaamago ka socda ee laysku haystay ee masaajidka haddaan nahay odayaasha Wadaamago annagu in la dhiso waan taageersanahay in la dhiso waan taageersanahay kuwa diidayaana waa koox koox bay ka socdaan ay aadan afkurla u jiifa waxa laala wuxuu waa ayaan ku kalsoonahay waxa weeyaan masaajkan waan ogolayay mucaamada nolosha saayada haddii aanu nahay deegaanka Wadaamago tamayarta ka tirsan dariiqada loo yaqaano rabiiciyada annagoo ah deegaanka iyaguna masaajido ay ka adimaan iyo kuwa ay joogaanba ay leeyihiin inaan annagana masaajid haddaan nahay culimada timogurinta ama tamayarta taabaxsan aanu ka codsanay inay masaajid noo dhisaan maadaama aanu kala aaminsanahay laba caqiido ama laba culimo dabadna si aanu kuwada noolaadano waxaa dhacday inay noo diideen qolada itixaadka taabaxsan ama itixaadkaba ahee Wadaamago degan masaajidda Wadaamago joogaa inay diideen oo ilaahda masaajidkaana lagu dhisi maayo anagu waxaan usinaa waa masaajid waa beytka ilaahay waa gurigii ilaahay bini'aadamiga ilaahay wax diidaa lama arag masaajid la dhisayo waxaanu leenahay haddii aad tihiin xukuumadda Caynaba iyo xukuumadda warsame xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha cid kastoo iyo wasiirka arrimaha waqaafta iyo diinta in arrintaas la eego cid baa soo duushay iyo cid baa wax wada waxba kama jiraan awalba waa deganayn 80 sannadood bay culimada timooyintu deganayd xaafad Wadaamago ka mida weeye waxay ku nooleyd oo dadka kula nooleyd deegaanka iyo dhulka kale ay degan tahayba nabadgelyo halka kanna waxay ka wadaan masaajid ilaahay lagu caabudayo iyo malcaamad dadka qur-aanka loogu dhooyo wax kaloo laga wadaa ma jirto waana culimo inay diinta faafiyaan oo masaajidda badiyaan hadda sharcigaaba dhigaya waana halka qura joog waxaan kanoo halkan ka gudbinayna uqaasha sheeganayay ee shalay ta Wadaamago yimi meesha ay Wadaamago yimi ee yidhi xer baa nala ballantada nagu ballan furtay CTV-da ka sii taageen ama saxaafadda u sheegeen waa waxba kama jiraan ballan waa la qaaday sabtidii baa lala ballamay shalay ta ahayd waa lagu soo diyaar garoobay waa la joogay cid allaale cida u yeedheen ma jirin anaga caaqil baan xukuma jiif baan xukuma cali aadan furnaa la yidhaahdaa wuu kula socday wuu ka biya diiday shirki waxaanu kaloo dowladda Soomaaliland iyo dadka islaamka ah ogeysiinayna annagu haddaan nahay culimada rabiiciya timoyin iyo timooyin kuwa Wadaamago jooga iyo kuwa qudbiga deganba masaajid iyo malcaamad baanu dhisaynaa waxaanu u sheegaynaa dhulka aanu ka dhisaynana waa dhul aanu leenahay salabaan cilmi saciid salabaan kiiko wararka fogaan aragga xorta star tv Caynaba.